wasiirada wasaaradaha amuraha gudaha cadaaladda iyo wasiirka gaashaandhigga taliyaha ciidanka qaranka ee Soomaaliland ayaa taliska ciidanka ee degmada oo ku soo dhaweeyay ciidamo cusub oo soo dhameystay tababar muddooyinkii u dambeeyay socday waxaana halkaasi mas'uuliyiintu ay ciidanka cusub uga soo jeediyeen hadal isugu jira soo dhaweyn iyo dhiirigelin iyo sida ay qarankoodu u difaaci lahaayeen iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo waxaanu ku kulanay oo madaxweynuhu idigu yimid dugsigii tababarka ee Darweyne waxa la diga rabaa wax badan oo dhigeen ciidanka dhalinyarada tiin dayar ba tiin xoogiinu u dhayay inaad hawlgal adag ciidanka la gashaan oo diyaar garowdaan baa la diga doonaya waxaan dii rajaynayaa kuwa wadankana wax weyn u tara guul la keena maalinta maalinteenna meel aynaan aan ku faraxno wax gaadhsiiya inaan noqotaan baan ilaahay ka rajaynaya aniguna intaa waan idinla soconaya waan idin hor soconaya ma garatay soo maaha dhammaan dadka o dhan waad ku diirsadeen kuwa ilaahay guul keenay mar walba aad ka yeelo waxa weeyaan dalkayna waa lagu soo duulay halkaynu ilaalinaynay ee gobolka sool galbeed ee bariga gobolka soola waxa weeyaan wanaagu meel la rabnay iyo waxa weeyaan dalkiina jooga ayaa ku soo duulay ayaana waynu ka saari doonaa insha allah dhammaan soomaaliland dhanna waxaan faraynaa in ciidanka qaranka ay garab istaagaan waayo ciidanka qaranku wuxuu naftiisa u horeeya ninka halkaa yimid ee furanta taagani waxa weeyaan suu ninka hargeysa jooga ninka seenaa jooga iyo dhammaan ninka laasacare jooga tigiisu suu nabadgelyo ugu seexdo waxaan idiin rajaynayaa guul aniguna kuwa idin garab taagan idin hor socda ayaan laa dhammaantayo aad iyo aad bay mahadsantihiin soo dhawaada qalbi furan ku soo dhawaada waana idin garab taaganahay hadduu taliyuhu yiri waa idin hor soconaa annaguna waa idin garab soconaa soo maaha dhammaan dadka deegaanka shicibka ka seenac jooga ka boorama jooga ka ceregaabo jooga shicibkuna hareertu ayuu marayaa aad iyo aad bay mahadsantay hadalka intii loo baahnaa taliyihiina ciidanka qaranka iyo wasiiradii iga horreeyey baa halkan ka soo jeediyey marka ugu horreysa ciidankiina imika xadihii tababarada ka soo baxay ee saaka halkan jooga waxaan idinku ambalyeynaynaa oo idinku soo dhaweynaynaa taliska ciidanka ee oog iyo ciidamadii qaranka ee idinka soo horreeyey halkan ku jira hadda ciidamadii qaranka ee aadan joogay in doonaba hadda imika meelahan iyo meela joogtaan ciidankeenna halkaasuu ka soo bilaabmay idinkuna halkaa guusha labaa ugu timaadeen ciidankeennana waxaynu doonaynaa oo cid waliba ay markhaati furtay waa jinnabigi iyo dadka joogaa ay inoo sheegeen oo idinkuna aynu ka warhaynaa inuu ciidan badan oo asluub wanaagsan leh oo taxamul leh oo taxamulka waxa leeda waa adkaysiga adkaysigu maaha dagaalka qura adkaysigu waa gooba ku jirka oo adkaysi leh rabaa ciidan cusub oo dardadkiisii qaba oo xooggiisii qaba oo ciidamadii qaranka ku soo biiray oo dhiig cusub oo ku shabmay mocda ayaa laydinka rabaa soo maaha macallimiintiinina soo intaa idinmasoo sheegin taliyiina soo imika intaa uma sheegin intaasubaa dadka kalena ciidanka qaranka la wada dagaalamaya ay ku wada barbar socdaan maanta magaalo waliba intaa ciidamada qaranka usoo adeegaysa axmed siciid rsi wararka laanta afka soomaaliga c b a t v maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha
kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121